waxaad moodaa doorkii ay lahayd wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaruhu in xisbigii mucaaradka ahaa waddani uu qaatay. Waxaad noqon doontaan kooxdii sideedaad ee bishan gudaheeda aanu martiqaad u samayno. Markan aydu ku sugantiin hore waxaan ugu soo dhaweynay koox ka socota awdal degmada Boorama, sidoo kale Togdheer, kooxo badan oo iyagana casuunay baa jira. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاوة وهبين أحدا وحانو سود ويني كوح كسعطاء بران غارهان دقمدا هدفتمو أو عيارو صاحب تنو وتمي إن مقالة ده هرقيسة وحان الله ينحي كسود وادا قبل كيني عاصمة ديني كسود وادا داد كيني يو يدي تعال وحا عسومة دينا بحي حسبقة معارض كاي وداني إن العاوة إيمان السنة سوق الإسان قدومي حسبقة حرسي علي حاج حسن ويوقي هاي الحقوقي يقودو حسبقة واحد كسو قلنا يدقم دي أحمد دقح ورنتي قابلات انت حقا شوكتان الدقنات دونتان حيسا قاري داتكو دي قبان إن كوح كاتمي بران أي أركان كل عاوة هذا الكين وقومنا دوننا هذا الذي نتكلي عسوم داها كلي أيان إن شاء الله كورن دوننا وحا إساقنا أن آذي هذا الكين وقم هذا علنيا قدوميها قبلك مصطفى ورنتي قبلك مرود جيح حسب هان معمولة لتليه سيقار كاها قدوميه قرب كداليرت دقمد أحمد لقاح آمين قدوميه عيارها قبلك مرود جيح عيار ساقنا لكم كسوغان لما عندت كديغان كديغان يكون ولي أحمد لقاح سيوين بيدي سودو وينيان كسودو واد عاسمة ديني حسب قبضان وحو دياروي حيمر والبا ليهري قالينتا لان يرى ضياع عيارها halkan ay ku sugan tiina hore waxaan ugu soo dhaweynay koox ka socota awdal degmada Boorama, sidoo kale Togdheer, kooxo badan oo iyagana casuunay baa jira. Waxaad moodaa doorkii ay lahayd wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaruhu in xisbigii mucaaradka ahaa waddani uu qaatay. Waxaad noqon doontaan kooxdii sideedaad ee bishan gudaheeda aanu martiqaad u samayno oo iyaduna aan casuuno halkan soo degta. Way isbaran doontaan madaxda xisbiga rag fara badan oo xisbiga ka tirsan oo xilal waaweyn ka haya xisbiga oo isku deegaanka soo jeedaan ayaa iyaguna jira oo Britole insha Allah idii ima doona. Laakiin wuxuu ku koobnaanayaa nabadqab inaad ku soo gaadheen caasimadii Hargeysa, xisbigii wadani uu qaabilaadiina bixiyey, saasun baan hadalkay ugu koobnaan doonaa. Intadaa ka joogtaana anaga idinka mas-uuliyadii lahayna waxaan u dhiibi doonaa oo inoo soo xiri doona gudoomiyaha gobolka Mustafa. Waxaan soo dhaweynayaa sidaa xogayaha dhallinyaradii ciyaaraha ee xisbiga wadani mudane Tadhase sheegay tiimka dhallinyarada ee ka yimi Sanaagbari ama Baran, gaar ahaan magaalada Hadaftimo kusoo dhawaada magaalada Hargeysa gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa xogayaha dhallinyaradii ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo runtii hawl wanaagsan ama hawshii runtii xisbiga u igmaday haya. Xisbiga wadani wuxuu dhiirigelinayaa isdhexgalka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo runtii isdhexgalka dadka reer Soomaaliland minbar ilaa galbeed. Magaalada Hargeysa waa magaaladiini caasimadiini weeye, waan idin soo dhaweyneynaa sidaa Tadhase sheegayna mas-uuliyadiina iyo runtii martisoorkiina intaad joogteen Hargeysa xisbiga ayaa qaba. Halkan waxa weeye xaruntii xisbiga ee degmada Axmed Dhagax kusoo dhawaada gurigiini baa joogtaan. Halkan waxaa ka dhow garoonka weyna Hargeysa Stadium. Degmadan Axmed Dhagax waxa weeye degme sportskana runtii taariikh weyn ku leh. Halkan waxa weeye xaafadda Haafladhan si fiican baa insha Allah intaad joogtaan u kala baran doontaan magaalada Hargeysa. Waan idin soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad safarkaa dheer soo gasheen oo runtii dhowr boqol oo kilomitira. Aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa ilaah mahadle inagoo caafimaad qabna inagu kulmiyey anagoo ah kooxda ka socota degmada gobolka Baran ee degmada Hadaftimo. waxaan aad iyo aad u mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee sharafta leh karaabada leh noo soo dhaweynka xubnaha ka tirsan xisbiga wadani xogayaha
dhalinyarada ciyaaraha ee xisbiga guddoomiyaha iyo maamulka kale ee hadduu noqoto maamulka gobolka. Waanu idinka qabnaa sidaa sharafta leh inoo soo dhaweyseen. Insha allah dee waanu wada shaqeynaynaa. Kulamo badan baan halka ku leenahay. Insha allah intaan joogno waxnu in kubaduna waa isdhexgal magarag dhalinyaro xagga anagu waanu ka nimi waxa weye waxtee magaranaysaa dee sports oo magaranaysaa xubnaha xusbiga iyo haddii dhinac walba ahaan lahayd lagama hayo marka insha allah bal xusbigu inuu xaggaana qayb weyn ka noqdo. Anaguna diyaar baanu nahay, waan nala shaqeynaynaa mar walba dee magaranay wadi garab taagannahay. Balka hore ugu soo mara dee gobolka Baran iyo degmada Hadafmooy magana soo gaadha. Insha allah dee guddoomiyahana iyo xogayaha aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin boqolkiiba boqol. Walow aan guddoomiyihii dee xisbiga insha allah aynu kulamo yeelan doono is arki doono iyo xisaan guddoomiyihii iyo musharixiiba. Marka adinkuna waa idinka qabnaa, waanu na dhownahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Insha allah dee kulamada dambe isugu iman doonana waxyaaba badan baan ku garfaynaa oo sheekaysan doonaa. Waxaa kan aad iyo aad usoo dhoweynayaa tiimkan ka socda gobolka Baran oo leeyahay runtii kusoo dhawaada caasimada Hargeysa iyo gaar ahaan degmadeydii Axmed Dagax oo ku sugan tiimba. Waxaan kan uga mahadnaqayaa xogayaha dhalinyarada ciyaaraha sportiga xisbiga wadani Yuusuf Nuux Yuusuf Talase oo maartay soo dhaweeyey tiimkaas ila caawana u taagnaa sacduna goor dambe. Dhammaantiin aad baan ku mahadnaqayaa. Waxaan caawa halkan u fadhinaa inaanu soo dhaweyno kooxda kubadda cagta ee ka socota gobolka Badhan degmada Hadaftimo. Xogaye Yuusuf Nuux Yuusuf Tarase iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Mustafa Jeego iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee degmada Axmed Dagax iyo dhammaan waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu meydin leenahay kusoo dhawaada magaaladiinnii degmadiinnii kusoo dhawaada. Insha allah waxaanu rajaynaynaa in aydun ka qayb qaadan doontaan isbedelka siyaasadeed iyo ka dhalinyaro ahaaneed ee waddanka ka socda labadaba. Xaggani waa hoygiinii, insha allah qalo ku dareemi maysaan oo xogayaha ayaa hawshiina iyo aniga iyo guddoomiyuhuba hawshiina waa mas-uul baan insha allah ka nahay. Soo dhawaada.